kuma qiyaartu waa saaxiibkiina kaptan bara en maanta waxaan u socdaa asxaabteyda waa kuwan brother hay warka isee warka warka macna anu teamkay ku imaade arki jirteen mo maanta lugeygan ku imaade aadan ugu faraxsanahay en adigoo magacaaga ku bilaabaysid iyo jaamacadaada magaceeda maanta wax weynay ii tahay inaan dad maaragtay jaamacad ka qalin jibinaa inaan waqti la qaato en waxaad dareemi kartiin dadka aan ku leeyahay magaalada way iskugu jiraan jaamacadley dad qalin jibiye dad hadda qalin kor u qaaday raba kulli way iskugu jiraan maanta nasiib waxaan u yeeshtay dad qalin jibiye oo maaragtay jaamacaddoodana maaragtay iyagaa noo sheegaayo magacaaga aduu ku bilaabaysid bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa cali cabdimaxamuud waxaan dhigtaa waxaan dhamay sanadkan jaamacadda Capital University aad ugu faraxsanaa horta la kulankaaga la jiraan waqtigaygan ku imaada aadan ugu faraxsanaa ani markii la waala qalinjibiyey aadan u farxaa maxaa yeelay dadka qalinjibin oo ifeere anan i weyn maho haddii intiin anan i weyn maho dad waxaa jir waa kaaweynaa dad markii la xanaaqaa jir mogta walaa wejiisaan ka dareemaya ani macnaha ninka ugu yaroo macquulkan ahay yaraan meesha ma taalo ma fahanteen marka aada ugu maadsan tahay kabtan adiga cabdikaafi xuseen faarax magacayga waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan qalinjibinaysa jaamacad Capital University of Engineering Computer Science Engineering Computer Science wax walbaa la yahay alxamdulilah waan ku faraxsanahay kabtan baara adin kusoo dhowla jankeena may waa ku dhowahay ani maanta farxadeeba ii tahay waxaa farxad iyaba arday dhallinyaro oo qalinjibinaysano haddana ani maaragtay dadkayga oo haddana taageerahayga aadan ugu faraxsanahay ani midda keliya aan ishaa waxay tahay ulujeedka aa wax u barateen mar walba horta inaad ka mir dhili sidaa muhiima dad waxaa jira maanta markay wax bartaan guri oo qabya allah hooyo iyo gadoo ku baxa camal lacagti lagu geliyay intaa wax ku baranaysa lacagti lagu geliyana maxaa ka caaya guriga halku guri soko ahay kawar ii qarxi dhadheedan kawar mis bixinaysa hadda meeqaa guri ii qarxi dheen oo magafa haysat boqolaala magafas wallahi bila mar marka qaar facebook la soo dhaa ashaanta maxay raaxaan lacagta keen camal iyo haloo qaraam allah haloo qaraam allah marka hadda fiiro quruxdan aad leedahay wallahi miyeelays waxaa u ekaanaysaa confirmishaa ku sawir qaad kaasa u ekaanaya buskud oo baahanaha wallahi bila buskud oo loosina looskil ma yararka waa yariiska asku wax kale marka wallahi ma aad ugu faraxsanahay brother u dhiib saaxiibkay u dhiib asagana magaciisa ku bilaabo capital aad ugu faraxsanahay arda waxay soo saartay oo la wadaag asxaabtaada magacii waa cabdiraxiin axmed cali yani jaamacadda Capital University dhameeyey maasha allah sanadka labada kun labaatanka alxamdulilah waa ku faraxsanaa maanta kaptan bara legend nin hore aa taageeri jiray elman iyo naxdaaxa badan maasha allahbismillahiraxmaanbaaanugufaraxsan horta maanta waxbarashadaada horta qof walba wax bartay macnaha taargadoo leeyahay maasha allah ilahay waxaan kaaga baryaa taargadkaaga mid qaloocan inuu noqonin ulujeedkaa wax u baratay inuu ilaahay ku saalo insha allah markaan ducaynaya arag braad bee mguushee shan cunug aabbahooda ahay macnaha qofka markuu waalid yahaana waxaan dareemi karaa qof walba wax barta waalidaa dhalay qof walba ulujeedana waalidaa qof walbana aabo waay qof walbana aabo waaye hadda qaarkiin aabo ma ku jiraa waxbarashadiin aadan ugu faraxsanahay guulan nii rajeynaa beenii ma sheega guulan nii rajeynaa saaxiibkayga asxaabteeda la wadaagadna bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa qaalid muxidiin maxamuud kana baxay jaamacad Capital University of Somalia waxaana ka qalin jibiyey computer science and IT marka sanadkan waxaan dareemayaa weliga waxa dhihi jir taamkeega ku imaan sanadkan taamkeena ku dhameen alxamdulilah halaas ilahay mahadiisa waaye ilahay mahadiisa waaye mar walba ana ducada afkeyga ma ka baxdo ulujeedkaaga maaragtay taargetkaad leedahay ilahay ku gaarsiiy ilahay ku gaarsiiy qof walba bini aadan waxay ogaataa qof qof kale wax ma ka dhigi karo qofku waa inuu asaga wax iska dhigaa inuu asaga wax iska dhigaa insha allah waxaan kuu rajeynaa maanta waxaan arkaysaa nin baaj haysto maaragtay waxbarashada oo maaratay baaj asoo wadaayo bajaaj wadaa wadaba waa baash barnaamijka marka adoo baaje ilaahay bajaaja kaa koriyo ma fahme inkas macnaha habaar ma aha maalina bajaajaan raacay waa sheekeynaysa waa kee sheekaysana waxaan dhahay brada waxbarashada waxbarasha ka warrudha shahaadada doo bajaajkiigi soo dhex bixiya ka warran wallahi baaja au dhahay bajaajaana kala kicinoyamarka qaar shaqada maaragtay qaabkay kuu tusto oo noloshaada aa ku maaraynaysid muhiim waa
maanta hadii even adiga macnaha baajaad tahay jaamacadaad dhamaysay seerta wax u heli weysay ka wara noloshaada haddii aad go-aan ka gaartay ka war waxaan bartay ani sidee wax u heli waaya daddhaadeed macnaha ma fiicno wax walba ingiriiskan xoogaa kuran mat yuno taymin wax walba waqtigooday ku imaanayan taymkooday ku imaanayaan ani markaa anaa taymkayga ku imaada beenmay anuu kursigii u tahay maan jiri anaa taymkayga ku imaan jiri maanta adoo waxbarashada dhamaysay ka warran haddii wax shaqo aa heli weysid noloshaada go-aanay ku tusee go-aan qaldanay ku tusee go-aan saxsanay ku tusee waa laga cudubilaystaa marka ma fahme guula nii rajeynaa shaqtankuna u dhiib anaa waxaan u malaynaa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 a
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم مركورة وحن أدي أدو سلام يا صاحبكي كابتن بارا أهنا لجندي عن كفانو قف وكسين ومجرتو وانا نقول تاجر هذا ما انت برجع انا اقول سلامينا مامكي يا معلمين سلامينا سيدو كلات والدتينا سلامينا سيدو كلات صاحبتي او واحد من حسبرني هذا وسلامي يا صاحبي الحمد لله اذن لي هي ما انسى انا وعد سيدو كلات كجرا اللي ودا جالنا انا كل كلنا ادي هذا وفرحسناي سو كلاتو وحان كبحي ان مغعيغا تكو رعيو عبد الله محمود محمد كان بحي جامعه كابيتال يونيفرسيتي قاصدا كليه الكمبيوتر ساينس ان اي تي وحاب برتي لا شقه وكوسال امين صاحب ادينا وحاب برتي لا شقه وكوسال دبك باغ موضوع شقه الله وسال امين وحا معقوله ما انت اليك غور وخلن جبسين صح ادينا سنه كان دبك هو باغ موضوع تا وي جيران دعاد اسكو درسد هل مره شقه وديلي صح وا اسكاشه تم كفتا الله اسكاشه تم كفتا ادوين صح هكا قوسن وحا برتي انها هكا قوسن ان شاء الله اليك عبسد هبرتني يا لين غرغي اي تاريبا والله بلاد فيورتي عبد فيور وعبد امين سنه الدين اللي هري ما تا مرايد اهانا تسويقا نغرو ميسن كرا تاريبا جلسي والله اني ول معنى ما أنت أدوين لي يعني قلت طلي يعني ده أدوين سان وأدوين سان قلت أدوين تريد آخر الآن صح لكن آخرين أن يحسسين ده ما أنت إن صلاة صلاة اللي لما شيء جاي خوف الله بين هذا إنه تقول ضد حاجر ضد حاجر واقف عين له والله متوك أنا واقف عين بس مركو كفل له مركو كفل وسجوده يا قارك ضد قصاص وين فاهم منه إله يعني أيقنا الله سبحانه إله سبحانه معنى خوفك مركا أرد صلاة أن تكنين ولد عين وحلا إله سبحانه أذن الحمد لله لا إله الحمد لله مركا أقرنا عاشق السلام الدنيا برو دان الدنيا إسك جاب أنت ما أنت مجرد أن أنت ولعك تسلل الدوق مجرد وكهرة له عمل كيس الراعي عمل كذا دو حصل يوحى جور أسجل الور كنا بركين هلا دقيقة تعلي ما عرض الله بركيا أديتك أنت أكو جف جرت قرصة رأى جرت ما أردت قط ما بخل بقرن أدري جرن ما والله بيمكش آخر
xisaabtaas la kuu taalo maanta waxaa samaystada aakhirgu asdhiinaadi intaa wax walba ku qaso aakhir nasiibkeega qabaqunaay markiiba nasiib dhan ma jirtonasiibkeega ma jirto marka qeyaar aada u mahadsantihiin waxaana aad ugu faraxsanahay la kulankan aanay la kulmay aadan ugu faraxsanahay dad i jecel ama dhallinyaro i jecel maya marka asxaabteeda tihiin mar walba waxaan leeyahay guuleysta wixii aa barteenna ka mari dhalaya ilaahayna waxaa naiga baryaa nin walbo shaqo uu ku qanacsan yahay oo nafsadiisa ama dadkii wax soo baray ya in uu maaragta ilaahay u saalo maantan waxay ogaatay maanta sa nuuras ma ujeeddaa qof walbo nuuraa qofaa dhiiqada ugu jiro wallahi beemkuu sheegaaya adiga macnaha waalidkaaga ogow macnaha markay meel ay wax ka keenayaan adimi isdhiisintay wax laga keenaa ma weydinaysid nuur walba oo nuur qof walbo nuuraya qofaa dhiiqada ugu jiro fahmi qofaan qof dhiiqada ugu jirin ma leh ana hadda saan aan kula hadlaa dadan dhiiqada ugu jiraayo kuwaygu macnaha waxaa isdhaysaa macnaha waa qof walbana waxaa laga rabaa inuu ogyahay dhibka asaga laga soo maray ya inuu ogyahay anaysaa niga dareemayana macnaha waa dad waxaa tihiin qalbigooda maasha allah aada nadiifu ah ilaahay waxaa niga rajaynaa waxa aa ku haminaysiin iyo sidaa wax u rabtiin inuu ilaah nii sahlo inta muslin eba faatixada aan u marna dadka hataa shaqo xumada hays ma aragtay inuu ilaahay shaqo wanaagsan oo noloshooda ay ku maraayaan iyadan dhibaato aan kusoo gaarin inuu ilah u sahlo faatixadan isku darsanno intii dhibaataysan oo islaam ah ilaahay horta dhibaatada ha ka dulqaado qof walbo hami leena ilaahay hamigiisa au suurageliyo annagana musiibada iyo waxyaabaha la daalaa dhaceena ilaahay naga dulqaado maasha allah intaa kuleegogoynameesha maa ka soo dhada amiin baarakallah fiikum annagoo isku duubanna waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu adna shaqo allah kuu sahlo kaamirmaan baa xasan